kulan ballaaran ay isugu yimaadeen madaxda gobolka Togdheer siduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo gebiyahan barnaamijka dawladda ayaa waxa kulankan ku wehelinayay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda iyo madax kale oo ka tirsan hay'addaasi kulankan ayaa darnaa wacyigelinta tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda ee heer gobol kulankan oo ka dhacay guriga gobolka magaalada Burco ayaa lagu sheegay in lagu tayin doono shaqaalaha dawladda ee gobolka Togdheer waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Shamarka Geela Dacar waxaana hadaladiisi kamid ah aynu kaga tashan doonaa arrimo muhiim ah shaqada iyo shaqaalaha dawladda iyo kobcinta iyo horumarintooda sidaad la socotaan dhawaan waxaynu bilaabi doonaa mashruuc ballaaran oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho sameynayna laakiin laba shay oo muhiim ah oo ay ka maqnaabayno doonaa doorkeena inaynu kobcino shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kala diiwaangelinta la samaynayo si ay uga ilaaliseen laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sano ee soo socota la isticmaali karo shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayno iyo qof laba meelood ka mishaar qaato kaliya waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dawladda ee waxtarka leenugu qaban kari lahaa oo rasmiya meel walba imika codsi aynu geynaa ama aynu nadhan shaqaalaha ka kaba waxa ugu horeeyay su'aalo wuxuu noqdaa xog rasmiyood marka sameeyeen ma jiraan imsa dumara imsa raga oo rasmiya aqoontoodu halkay taagan tahay in ka sii kobcin karnaa mishaarkoodu waa imsa maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu say u horumar oo dhan arrimahaas oo dhan baa dhawaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su'aalood shaqaalaha dawladda lagu ogaanayo 16 ka su'aalood waxa ka sameysmi doona waxa la leeyahay waxa kobcinayo taran shaqaalaha dawladda u baahan yihiin sidoo kale kulanka iyaga waxa uu helin doonaa inaynu gudoomiyaha iyo golaha deegaanka ka sheekeysano xarun inaynu u helno hay'adda shaqaalaha noqoto xarunta rasmiga ah hay'adda shaqaalaha iyo macadkii tababarka shaqaalaha dawladda dheeriyana waaxigiisuba oo hela xaruntii macadka tababarka shaqaalaha dawladda aqoontooda lagu kobcin lahaa si darajo beddelkoodu halka uga yimaado si aqoontooda kobaca iyo taranka ay shaqaalaha kala qaarkood helaan inay gobolka Togdheerna iyo caasimadda Burco shaqaalaha ku sugan ay helaan guud ahaan kulankeenani waa wacyigelin iyo dardargelin inaynu iskaga wacyigelin hawshaasi soo socoto sidoo kale inaynu iskaga dardargelino wixii qabiyo iyo qorsheynoo yaala aynu u baahanay inaynu halka ka sii kobcino ama wixii caqabadayna haystaynu doonayna inaynu fariinteeda aynu kor u qaadno badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax ayaa isaguna soo gunaanaday munaasabadaasi wuxuuna sidoo kale sheegay in la yeelan doonaan kulamo intan ka ballaaran run ahaantii caawa kulan maanta waxay noo bilaabmay kulan aad iyo aad muhiim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha oo intan dambe aad iyo aad ugu howlanayd bal sidii goboladana la isu soo gaarsiin lahaa shaqaalaha dawladuna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo yeeshee maanta haddii ay hay'addii shaqaaluhu wax inoo soo diyaarisay waxaan soo dhaweynaynaa waxaanan leenahay xaruntaasna dalkii lagu soo shaqeynayay dhul dawladeedna waa haysanaa jaamacaddii dawladdu way noo joogtaa xafiisyadii dawladda ee gobolka ee kala dhamina waa joogaan hadday tahay kuwa caafimaadka waa laga helayaa hadday tahay wasaaradda beeraha waa laga helayaa meelo aynu tababarro ku qabsanno ama shaqada ku sii wadano way leedahay wuu leeyahay gobolku iyaduna inama xalnibi doonto waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa mashruucaasi ballaaran ee lagu tayeynayo shaqaalaha oo waxna u tari doontaa xuquuqdoodana wax badan runtii ka tari doonta waa shirku waa inoo furan yahay Axmed Jaamac Xaajadan Axmed Tigiro muqbaaya telefishinka caalamiga Soomaaliland News TV Burco.